dugsiyada Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم ومركلي معلن يالله معلنكي مادد حسابتي دوكسي قسره يفصل كأفراد يفنفور كها أردي وحي نهال كي كسي عمبا قادي دونا ما ينهال كي كسي وضينا عشرة دي نتحناها هاي كو سابسنا شابتا كي شناد ايها بربابلتيغا واي أردي عشر كي نمانتا قادن دونا والليسن 8 او كو سابسن قضب كي سدحاد ايها 4.2 أردي hore chapter-ka probability-ga waxaynu hore ugu qaybinay saddex qodob ay ino ka dhignay qodobkii koobaad ee ahaa 4.1 ama review-ga casharadaad ku soo qaadateen form 3-ga oo ahaa introduction of probability waarday ino ahaa casharka halkaasaynu ku khatimi doonaa ama halkaasaynu ku dhaafnay waa qodobkii koobaad oo ahaa 4.1 haddii waxaynu maanta bilaabaynaa qodobkii labaad ee chapter-ka shanaad oo noqonaya 5.2 oo 4.2 guud ahaan waa chapter-ki shanaad ee ahaa probability-ga qaybtiisa labaad oo noqon doonta permutations and combinations waxa uu noqon doonaa qodobka isaga ah y wa chapter-ki shanaad qaybtiisa labaad waana qodobkii labaad ee chapter-ka shanaad oo noqonaya marka permutations and combinations arday labada qodob ee la yiraahdo permutations and combinations af Soomaali waxa lagu sharxaa ama waxa lagu macneeyaa raabaqaad noqonaya permutation raabaqaad iyo racayn oo noqonaysa combinations racayn arday labada eray ee raabaqaad iyo racayn waxay kala noqonayaan laba qaab oo loo hormagelin karo tirooyin ama koox walxa ah arday raabaqaad marka la leeyahay waxa muhiima inaad fahantaan raabaqaadiddu waxay noqonaysaa iyadoo la kooxaynayo koox walxa ah laakiin ay muhiim tahay kala horumarinta tusaale waqtiga waraabka xoolaha darka loo sii daynayo ayaa xoolihii waxa loo soo daayaa koox iyadoo ihtimaamka loo siinayo hadba sidee u kala midan yihiin sidee u kala horeeyaan soo haddii loo eegayo sidee u kala horeeyaan raabaqaad bay noqonaysaa ardayga ereyga labaad ee noqonaya combination of ingiriisi af Soomaali la raacinta noqonaya isagu waxa uu noqonayaa iyada laftirkeeda waxa loo isticmaalaa waqtiga waraabka xoolaha ah waqtiga xoolihii la waraabinayo waxa la sameynayaa koox baa loo soo daynayaa laakiin iyada loo eegi maayo wax mudnaana ma kala horeysiina loo eegi maayo therefore for example shan neef baa dalka loo soo daynayaa darka therefore hadba shanta neef ee darka loo soo daynayay iyadoo aan loo eegin ihtimaam iyo say u kala mudan yihiin racayn baa la yidhaa af Soomaali af Ingiriisina waa combination ereyga raabaqaad waa shanshantii un baa la soo daynayaa laakiin mudnaan baa la kala siinayaa soo order-ka muhiima soo inaga arday halkan hoose ku yar sharaxnay horta permutation-ka iyo combination-ka ama raacinta iyo raabaqaadku waxay noqonayaan waa collectively known as waxa loo yaqaanaa basic ama fundamental principles of counting waa laba qaab oo loo tiriyo ama loo kala hormariyo ama loo hormageliyo tirooyinka ama numbers-ka way laakiin waxay ku kala duwan yihiin sidaynu soo yar tilmaannay permutation-ka arday marka la joogo shayga order-ka ayaa muhiimka u noqonaya order of arrangement order ka muhiima marka combination ka arday la joogana
isagu waa selection oo isagu wax order ah oo muhiimayn heer ma jiro. So labadooda waxa lagu tilmaamaa fundamental principles of counting ama basic principles of counting of numbers. Remember and keep in mind delimitation ka waxa muhiima arrangementiska while combination ka aanu muhiim ahayn wax order la yiraahdaa aanu muhiim ku noqonayn. Permutation kana order ka muhiim ku ahaa arday. Way labadooda aynu mar iyo mid yar dul joogsanno. Marba mid aynu dul joogsanno. First, permutation iska inu dul joogsanayna. Second kana combination ka inu eegayna. Laakiin remember inta inaan eegin permutation ka iyo combination ka aynu eegno waxay labadooduba hoos tagaan ama labadooda isku xira oo magaciisa la yiraahdo factorial notation. Factorial notation. Way factorial notation ku arday. Factorial notation ku waxa uu noqonayaa waxa la yiraahdaa waa short form of long multiplications. Waa qaab gaaban oo loo qoro long multiplications ka. Isku dhufashada dheeraatay ama dheerba waxa loo qoraa qaab la yiraahdo factorial notation. Factorial notation ka arday waxa sambalo ah calaamad la yiraahdo exclamation mark. Calaamatul ajib exclamation mark. Hadduuna marka nambarka la qoray waxa loo denote gareeyaa for example factorial sidan oo kale noqonaya for example 6 factorial saanaynu qoreynaa say 7 factorial so calaamada dayre exclamation mark in mathematically waxa loo yaqaan factorial notation marka weynaga halka ku yar qeexnay factorial notation ku represented by exclamation mark waxa u taagan calaamad ahaan exclamation mark calaamatu al-ajib calaamatu al-ajib ama i reverse gareeyo hoos u jeeda ta calaamatu al-ta'ajjub calaamatu al-ta'ajjub okay why followed by a number la raaciyay number for example way naga arday hore u tilmaanay waa 10 factorial ba loo akhriyaa tusaale ahaan labadan ay nooga filan waa 4 factorial and 7 factorial and readers waxana loo akhriyaa for example ka hor oo kale waa 4 factorial nambarkaad arday horeysiinaysa 7 factorial 10 factorial inu halka ku qornay 11 factorial for example arday sidan ay noqonayaan why waxaan u taagan tahay short form of long multiplication hore loo tilmaanay arday for example 4 factorial haddaad aragtaan waxay la mid noqotaa u fiirsaha hadda halka waxaad mar walba ka bilaabaysaan tirada lagu dhiibay waad isku dhufdhufanaysaan ilaa la gaarayo 1 so waa 4 times 4 times minus 1 oo noqonaya 3 times 3 minus 1 oo noqonaya 2 times 2 minus 1 oo noqonaya 1 sidana la yiraahdo ardayo ka soo qaad in la ino dhiibay 5 factorial expansion keedu arday hadhow wuxuu noqon doonaa from 5 isaga laga bilaabaa waa 5 times 4 times 3 times 2 times 1 mar walba arday waxaad maanka ku haysaa nambarka lagu dhiibay remember eriga la rabay inaad maanka ku haysaan oo xasuusnaasaan arday wuxuu noqonayaa eriga factorial ku is the product of consecutive descending number to 1 waa taranta isku dhufashada tiradii ilaa laga gaarayo 1 7 from 7 u baad ka soo bilaabaysan waa 7 6 5 2 3 2 1 for example 4 waa from 4 5 waa from 5 laakiin always waxa la gaarayaa to 1 tusaaleen waxay nooga filan xabadaha meesha ku qoran tusaale arday waxa lagu define evaluate expand hadhow inta waa lagu oran karaa waxaad fududaysaa ama furfurtaa waxa la yiraahdo 5 factorial so waa from 5 umbay noqonaynaa waa 5 times 4 times 3 times 2 times 1 result kuna arday waxay noqon doontaa 120 tusaale kale arday hadii la yiraahdo for example 7 factorial evaluate gareeya from 7 umbaad ka soo bilaabi aad gaarayso till to 1 so waa 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1 result keeduna waxay noqon doontaa qaabkan keep in mind high level always factorial notation ku waa exclamation mark calaamada tacajub ka hadii lahayn example iskana inoo eegno
way generally arday weyn ee halka ku qornay hadii tira lagu raaciyo calaamada factorial notation ku waxay noqonaysa tiradii ayaynu ka bilaabayna for example 7 factorial ka wa from 7 times 6 where did you get 6 hadada this we design 7 ki original ka aha ayaa 1 laga jaraya 6 times 5 halkeed ka keenaysa 5 ka 6 minus 1 buu noqonaya times 4 halkeed ka keenaysa macallino waa 5 minus 1 times 3 so on sidaan baad wadaysaa times 2 ilaa aad gaadho 1 resultka halkaa ka soo baxaabaana noqon doona waxay factorial ahayd soo arday weynaga halkan ku qornay n factorial waxay la mid noqonaysaa numberkii minus 1 sorry yeynaan ilaawin waa numberkii ferus numberkii minus 1 numberkii minus 2 n minus 3 ilaa aad ka gaadho 1 idinku hadaba qaabka maanka ku haya ayaad waxaan ka wada shaqayn doonaa insha Allah example ka isaga example 1 evaluate the following expand the following find the value of the following kuwa soo socdaan raadinayna results kooda ko first question kayu waa 3 factorial 3 factorial so waxa la mid noqonaysa 3 times 1 times 2 result kooduna 6 bay noqon doonta question b waa 6 factorial so wa 6 times 5 times ilaa la gaadhayo 1 hadhowna marka aad isku dhufataan waa 720 the last question c wa 10 factorial oo yadna noqon doonta 3,628,800 marka aad expansion ka sameeyaan ee aad intaa isku soo dhufataan way ardayo answer kiyo clear yahay saasay idin ahaan doonta insha Allah shaqaduna waa intaa aynu calaamadeynay ama aynu muujinay waxaana wax loo yaqaanaa factorial notation factorial notation bay noqonayna way factorial notation okay ay ardu 10 ka 10 xiga waxa noqonaya factorial notation ki oo aynu raacinay operations basic operations ki multiplication addition subtraction division wa operations of factorial notation hadii talo bari layno dhiba tiro in isku dhufsan isku geysan isku qaybsan just like that kala go'an ama la kala jaray oo ay la socdaan calaamada factorial notation ku talo qaabkee looga shaqeynaya okay compute soo saar it means find the following find the value find the value kuwanaynu soo saarayna values kooda why waxa layna ardayda first questionka 3 factorial plus 4 factorial mid walba gaarkeeda inuu fududayn doonaa dana waynu ka shaqayn doonaa insha Allah result xagga dambeynu ku eegaynaa second question ku waa 8 factorial plus 5 factorial yadna waynu eegaynaa ardayo question 3 3 factorial times bracket or into 5 factorial plus 7 factorial waynu eegaynaa question d waa 10 factorial divided by 8 factorial e 12 factorial divided by 9 factorial times 4 factorial. Let us work together. Aynu wada shaqayno. First question ka ardayo marka ku noocana lagu dhiibo. Waxaad uga shaqayn doontaa each separate keeda aad uga shaqayn doontaa. 3 factorial remember waxay la mid ahaan jirtay 4 from 3 times 2 times 1. Result keeduna waa 6 way. So here we have 6 by ardayo halkan ku hayna. Plus logay waa calaamadii central ma gaahida labadooda dhex taalay 4 factorial ardayow gaarkooda u soo fududayso 4 factorial yadna waxay kula mid noqonaysaa waa from 4 times 3 times 2 times 1 inta marka aad ku soo dhufatana times 1 result ku waa 24 so waa plus 24 tan labadooda marka aad ku geyso final result ka aad helaysaa waxay noqonaysaa 30 question B aynu ka shaqeynay waxa la ino dhiibay 8 factorial plus 5 factorial marka hore separate lu uga shaqeey 8 factorial result keedu waa intan oo ka timi from 8 8 factorial is equal to 8 times 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1 adigoo calculator kaaga isticmaalaya ama la soconaya qalinkaaga baad adeegsanaya
result ka soo baxay saardayo intaas uu noqonayaa way mar labaad 5 factorial aynu sameeynaa 5 factorial yadna the same way waa from 5 times 4 times 3 times 2 times 1 equal to yadna 120 soo ardayo yadna waa ku kan hadhow markaad soo geyso final result kaaga waxay soo baxaysaa intaas ayay noqon doontaa way way ardayo question C aynu u gudubno question C intaanay nafaraysaa keep in mind board must rule kiba isticmaalaysaa marka hore wake those I inside the bracket ka shaqee kuwa bracket ka gudihiisa ku jira then hadhow ku dhaw for result ka dibadda taal ama shayga nambarka banaanka ku yaala waxa la yiraahdo 3 factorial ayaad ku dhufanaysaan 4 factorial plus 7 factorial ardayo marka hore 4 factorial baan la soo baxaynaa waxa ay tahay waa 24 adigoo qaabkii dheeraa expansion method ka isticmaalaya waxaad u geynaysaa 7 factorial oo yadna resultkeedu soo baxday 5040 first labadooda isku soo geyso resultka ku soo baxaysa ayuun baa hadhowna waxaad ku dhufanaysaa 6 ka timi 3 factorial oo banaanka ku taal oo ka timi 3 times 2 times 1 final result keenu arday waxay soo bixi doontaa 30384 why aynu wada shaqeynaa arday waad ila soco question D aynu gudubno question D arday waxa laynoo diray 10 factorial divided by 8 factorial ardayow mid walba expansion ku samee waxa kaaga fudud tirada hooseeyahaaba mar walba la eegtaa talo waa imisa waa 8 factorial danta sara expansion la sameeyaa adigoo la haraya ama ka tagaya tiro la mid ah hoosta taala therefore 10 factorial hadaan expansion ku sameeyo waxay noqon lahayd 10 times 9 8 ilaa wixii ka hooseeyayna waxay isku noqonayaan 8 factorial in order divided by 8 factorial ki hooseeyaha ahayd cancel out the two a's together labada a's isku jar labada sareeyana isku dhufo 9 times 10 ardayow waa 90 qaabka qaab lamid aynu uga shaqeynay question e de waxay lamid noqonaysaa waxa ardayow lay noo dhiibay 12 factorial divided by 9 factorial times 4 factorial marka koobaad ku xisaabtamo labada tiray hoosta ku yaalle 9 factorial iyo 4 factorial keeba weyn 9 therefore 9 keenu la harayna tan waxa aad noo sameysaa 12 factorial ki expansion ku sameey waa 12 times 11 times 10 times 9 factorial baa loodanaysa inta wixii ka hooseeyada halka ha u dhaafin divided by 9 factorial ardayo weey isaga deeyso laakiin 4 code for furtay waa 4 times 3 times 2 times 1 isagu ardayo waa 24 buu ahaan jiray marka hore labada 9 isku jar saddexda tiray sare markaad isku dhufataan 12 times 11 times 10 ee aad u qaybisaan 24 na final resultka kuu soo baxaysa ardayo waxay kuula mid noqonaysaa 55 oo inaga halkaa iyana ardayo kaga shaqeynay qaabkaasay nuuga shaqeynaynaa way ardayow markaad question A markaad la eegtaan first two examples-ka waxaad ka soo shaqeeyaan practice exercise followed by that lesson exercise-ka la socda 10 ka hore thank you assalamu alaykum